kulanti wacan labada qof waa gabadha waxay ka soo jeedaa dalka Morocco, wiilkana waa wiil ka soo jeeda dalka Senegal. Labadoodii faquuq ayaa la kulmeen, aan aragno sheekadoodii. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube keeni aanu eegno sheekada. Faadumata Zahra waa 30 jir, Morocco ayay u dhalatay, diblooma ganacsiga ayay haysataa. Axmed Booye Kamara waa 30 jir, waa Senegalaysa. Sheekadooda jacaylka ee labadani qof waxa ay la kulmeen dhibaatooyin dhinaca xuquuqa ah. Xaaladoodii 2019-kii waxay ka sheekeynaysaa dhibaatooyinka ay la kulmiyeen iyo sida bulshada loo arkayay. Waxay tiri, aniga ayaa dhibaato la kulmayay Axmed ka waran. Markoodii ugu horreysay Febraayo 2019-kii ayay is arkeen xafiis dadka laga shaqaaleysiya iyo halkaa ayay joogtay uu shaqo u ka doontay. Markii koowaad ee aan arkay waxa uu ila muuqday qof wanaagsan, qof dadka caawinaya, qof ay ka muuqatay deganaan. Waxay noqotay Axmed iyo sidoo kale Faadumo in dhowr jeer ay wada kulmaan, taa oo markii dambe Axmed iska dhaadhiciyay in qofkani mustaqbalkiisu ay tahay. Axmed markii dambe guri ayuu u soo bandhigay. Kulankii ugu horreeyay aabbihii uu la kulmay hab ayuu siiyey. Waxaan Axmed uu ii sheegay in uu dareemayo sidii aabbihiis oo kale, balse dhibaatada waxay ka taagnayd hooyada dhashay Faadumo oo iyadu xoogaa cabsi dareemaysay maadaama ninkan African madowa uu yahay. Hooyada aad ayay baqdin ay u dareemaysay maadaama qofkan ajnabi uu yahay, waddan kalena uu u safri karo, tusaale ahaan Ruushka oo kale, meelahaasi oo kalena dhibaatooyin waaweyn ay kala soo darsi karto. Waxay awooday in hooyadeeda ay ku qanciso jacaylkeedii. Guurkooda ayaa dhacay Oktoobar 2019-kii labadani qof. Waxa ay bilaabeen nolol cusub inkastoo bulshadu ay kala kulmi jireen dhibaatooyin aad u xoogan oo faquuq iyo caay ah kuwa diidanaa guurkoodii. Dadka ayaa si kale inoo arki jiray, waxay nagu oran jireen hadallo ad adag iyo waxyaabo aan noo qalmin. Sidee isku guursanaysaan oo kale, waxyaabahaasi ayay bulshaduna dhihi jireen. Balse Faadumo iyo Axmed dhig jalaq uma siinin arrimahaasi, waxaana isku arkayeen bulshada kuwa ugu liita. Waxay noqdeen kuwa mar waliba ay guri ay kira ay doontaan loo diido. Waana loo diidi jiray maadaama qofkan Afrikaan uu yahay, Afrikaan wax kama kireynina ayaa la dhihi jiray. Taasi oo dhibaato weyn ku noqotay. Labadooda hadda waxay ku nool yihiin guriga qoyska Faadumo. Axmed waa macalin luuqadda Faransiiska oo 5 maalmood toddobaadkii ayuu shaqeeyaa. Faadumana canugoodii ayay iyaduna waxa ay tahay mid guriga ku hayso barbaarisa, inkastoo ay diidaan in wejigeedii lasoo bandhigo maadaama faquuq ay la kulmayaan caruurta Axmed, sidii isaga la mid ahna uu ka baqay in uu la kulmo. Iskuullada kuwa le waxa ay diidaan in aan macalin aan ka noqdo, ayuu yiri. Sababahaasina waxaa weeyaan ardayda iskuulada wax ka barta, aabbayaashooda oo shaqsi ahaan aanan aqoon ii lahayn waxa ay diidayaan in caruurtoodii qof Afrikaan ah uu macalina uu noqdo. Faadumo iyo sidoo kale Axmedba waxa ay nolosha ay kala dagaalameen dhinaca cunsuriyadda iyaga oo sameysay bar YouTube ah oo arrimahaasi ay ku soo bandhigaan. Dadku waa in ay noolaadaan, midba midka kale waa inuu la noolaadaa si nabad ah, ayay tiri. Waana ixtiraam in dadku isku muujiyaan.